كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلامان هدي آد كلولاتو هلا بودين كشه كالنتا دا كقادو دادكوا كلامان وحي كلوانا اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين رجيستي دادكوا كلامان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دواد حبنتي كلامان ها ها Allahu kafara re argase kudubinya war war sinjago langi dar agi badi aja no galai gelai lahai ulu dar madi wali on Facebook iyo na Twitter ki yak jarna yubda ani gat farim bank atriyo Twitter ka ni Facebook ani men ko kufara ra tid iye lel ki kufalol san on Facebook lehe no ska fara on ani ga Facebook ga magala ya rijari uli meras ku tiri ga ku sikudugu ngaragasa na he what's up mule ya war na waxaan la yaabana dadku markay aaladan facebook ay wax la sheegay anuu ma qaan markay ku jiraan si kasto oo aad ula hadasho kula hadli maayo la gacan ula tagto aad soo jeediso qabato ma sixir baa wax war ilmuhu inay sixir yihiin yaa moob labada wiil oo qaraxday midna ku qaraxay maxtooyada agteeda midna isuu qaraxay hotel durban agtiisa shababka way shaaciyeen magacyadoodi waxay yiraahdeen mid wuxuu ka soo jeedaa baayi bakool mid kale wuxuu ka soo jeedaa gobolka gado kii gada ka soo jeeday malaha maxtooyada uu ka diiday malaynayahay wuxuu ku qaraxay kilometer zero laakiin kii kale oo shariif adeerka u ahay ayaa ku qaraxay madaxtooyada agteeda marka ma nin fiyo baa naftiisa qarxin lahaa waa maxay gaalada joogta meeshaan oo la laynaayo talaabiiba qarax kama dhace muqdisho maxay galabtay warniga baay bakool ka soo jeeday oo irida madaxtooyada isku qarxay inuu jawaari joogo ma ka warqabanya warnimiyo ani warsiin haya jelin soor yoona adaad intiin dhahayta isbaarada taaka taakil ku weeyay taaka taaka usbeel asal yaan dhaayti walere war aniga maxaa ku geeyay wariya war ku doobay inga ka dhaxdar to doobay safaylan dheeg wariya hooda meelin jeedona ba marka isbaarada taaka taaki nagati umadi may lahaay war ay aan tumada win haafan dilan suubi walaago hidi dil fayla ka dareemay laakin usbeel asal yaan dhaayti walere hadda bahli taaka taaka ku wale in libaasan ka taate tiisa weeye tanna san guriye weeye taasuna waati beer xana weeye tanna tiisa bal la saxda weeye war safnin akari safnin dadka beenta kad waxaan war dadkii hore af Soomaaliga ma yaqaan maaliyad maaliyad maxay taas barada sheegaysa warneyo maaliyad ma waa taa kulan ciidan warneyo war ma haysaane xilbanaad hore galbudug iyo kuu dambow dictor shaakir saaxulay ayaa la isku daraya caasimada dhuusamare baan loogu qabanaya xaflad hada halka xilbanaad tira badan oo u dhigma kuu sheekh sharif iyo kuu abdullah yusuf oo la isku daray ayaa ka soo socda warneyo isbedelad dhii hatii walaay ka dambay baarlamaanka galbudug digri salaan ala ka furay wiiday mayne leere ka saaseed magan galeena mashaaiq leenaan magan galeena yalla ka furay war wax ma ogid dadka baanta kada waxa askarta xifdisan digri qoray waa xilwaan baqdaadi oo shaah mashaakir u soo xilsaartay inuu askar xifdisan digri uu qoro ciidankaasna waa ciidan aqara ma aan ciidan duuyo war hatan ay bil qoray ama dhamaadeen oo aqaran gudubeen war miyadna xishoonayn oo dawladda xanta ka dhaaftaan dawlad dhan xamanaysaan war aadan baradu caale oo xilwaan kenyatiya waxa uu yiraahday xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaalida maalin kasta inay Nairobi yimaadaan ayay dawladda ku hantaan oo ay ku xaqxaqtaan wuxuuna yiraahday hadda wixii ka dambeeya ma ka yeelayno waxa uuna raaciyey xanta iyo xaqxaqashada xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaalida dhulkooda hala tagaan wariya afarta booda oo hasilin dilin leh boqol ku habal indiri hang iyo meel iska saar oo meel dawladda ka hamadaayaan war taliye cusbay booliska war cusub uu keensaday ciidanka asbibsu booliska kamid yiinu yiri marka ala kala qaadan wari adun sinye baad lanka ma helki usle magaabe magorada besa taliye bishir goobna inuu hadalkaas ka xana qowmalayna qadar uu isku shubay war waa ogna ra'iisul wasaaru inuu imaaraadka aaday ayagaana casuumay imaaraadkana ayaantaan soomaalidu meel ay joogtaba kacdoon ku qaaday dakadii jabuuti waa laga saaray tiibar ana shaqadii waa laga joojiyay marka raisul wasaaraha inay jilbaha qabsan rabaan ayaan u maleynaya warkaaga waa faan nabadii nolol aan ku biir waligeeyba nabadan ku noola warnamiya wana beriyahan dhulkana maroowa irkana masaaranni baydhow illi baydhow tiile raay gurti alaar isan naftii madii seetan wasaqdas ku dhigaasan ee ladin in jagan hadaf usidi baydhow may kroogde $5 iyo inay waldheera kroogde reed wadaayay ayaan tun dhulkana maroowa irkana ma jira warbiga inuu guray waa loogiyay warninkaaga ismaalka wasaaradda haweenka maanta Por
joogti wuxuu yiri hadaan haweenka Soomaaliyeed boqolkiiba saddex aan nolol sheegay inaan ku leenahay dawladda weliina kama helin marka doorashada soo socoto in lagu xaqiran ka cabsana uu yiri war general Abu Rawo Mansuur lanka isan goradaasan eh bay dhaw mustaqbalka madwiinaga uu si kanaga doona aw sharife ili bay dhaw madis qabsadi antiis madwiinaga ili bay dhaw na gurti yaran war general sigriye aw Mansuur ka soo horay taleeb waxaan laga rigi rabaa war islaano hadashay ururka haweenka waxay tiraahday ila dawladda maxamed siyaad haweenku hal general mahayn hal general mahayn leey tiri kaptan baa weyn tiri kaptan darjadeen bismillaah raxmaan haween general ayaa guursanaya war garow shabaabkii ku xirnaayay oo dhan waafakadeena la yiri anaa dawladda waxaan kula yaabay markay midii calool ku dhacday kadib ay kuleeyeen amaan aan sugeyno war dawanka kana oo leeyay ma lahayn langa facebook forer ila jugli kasi ma hadal ma lahayn ma da jugli si oo dalayaan may war qaraha dhacay waa ku soo sheegay may ka hortagaan markii hore war xaafada ay hoggaanka fulirba xataa idaacaday ka sheegan war garahay maalin roo IT fashal yaan qonton leey ka dhimatay bas ma midan la fashilin baa jira giisoo ba 700 ku dhintay waa la fashiliye war adinka fashilmay feere waxa idin jabay horteeda ka taga war ka taga war